waddan walba ee dunida ka mid ah hadba hoggaanka siyaasadiisu waxa uu leeyahay nolol u qaas ah wadamada qaar iyaga oo hoggaan xitaa waxa ay ku liitaan waxyaabo badan oo nolosha aasaasi u ah Norway waxa ay ka mid tahay wadamada Yurub dhexdeeda ugu nolosha fiican badanaana dadka Norwegianka maalintii waxa ay shaqeeyaan 6 saac oo kaliya dalkani marka la soo hadal qaada waxa ugu horeeya ee qof walba niyadiisa ku soo dhaca waa xabsiyada sida hoteelada oo kala ah maxaabiistu waxa ay haystaan internet free television goobo cinema qof walbana waxa uu leeyahay qol u qaas ah waxayna maxaabiistu ku nool yihiin nolol heer sare ah ma jirto wax cadaadis ama dhiba oo maxaabiista loo geysto waana sababta xitaa dhowr sano ka hor loo amkay dad oo si kas ah u sameeya qaladaad si xabsiyada ay u galaan dalkani Norway waxa aadka ugu yar falalka dembiyada xitaa waxaa la dhihi karaa qofna laguma dilo laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee dunida ilaa maanta tirada booliiska ee la dilay 10 qof ma ay gaaraan nolosha amniga ee dalka ka jirta danteedu dadka waa kuwa mar walba faraxsan xilliyada inta badan la shaqeeyo maadaama waqti kooban ay tahay waxa uu qofku jaanis ugu helaa in uu dalxiiso ama saaxiibadiisa ama qoyskiisa waqti badan in uu la qaato Waddankani sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah in qofka xayawaan uu ku xadgudbo haddii qofku uu yahay qof xayawaan dhaqaaleysta waxaa mamnuuc ka ah waxuun dhib ah in xayawaanku u geysto Aksigeeda waxa uu ku mutaysan karaa xabsi in uu galo sidaasi darteeda dadka iyo xayawaanada dalkani waxaad moodaa inuu ka dhaxeeyo xiriir isku soo dhawaansho nabadeed waddanku sidoo kale waxa uu leeyahay hara aad u badan qofku waxa uu jaanis ugu heli karaa in biyaha dabeecadda quruxda badan waqti in uu ku qaato Dawladdu sidoo kale waxay ku fiican tahay dhiirigelinta dadka wax soo saarka leh qofka haddii uu yahay qof qoraa ah xitaa haddii uu sancaan ahayn dawladdu dadaalka qofka meel cidla ugama ay tagto qofka marka uu doonay in shaqada qoraalka uu bilaabo dawladdu waxa ay maalintaaba u bilaawdaa miishaar haddii uu qoraalku qofku u dhameeyo xitaa dawladdu sidoo kale waxay ka caawisaa bandhiga iyo daabacaadda buuga tani dadka doonaya in ay wax soo saaraanna waa dhiirigelin meel ay ka heli karaan xilliyada barafka uu doo dhulkani waxa uu noqdaa mid aad qabow u ah waxaana seasonkaasi bilaabanay ciyaaraha barafka dhexdooda iyo ku socoshada buuraha dushooda xilliyada kulaylka ahna dadka badanaa waxa ay fadhiistaan ama dalxiis ahaan ay u aadaan inay imaadaan goobaha lagu dabaasho waxaa sidoo kale dalkani aad ku arki kartaa iftiinka waqooyi iftiinada waqooyi waa ilaa iscinka lagu anko marka magnetiga dhulka iyo ilaaska qoraxda ka imaanaya marka ay baartikulanuskoodu isku dhacaan waxaa ka soo dhex muuqda iftiin qaas ah oo loo yaqaano iftiinada waqooyi dadka Norwegianka ama qof walba ee ku nool dalka waxaa suuragal ah in mar un uu arkay nalalkani waqooyi maamulka dalkani Norway sida asalka waa dal boqontooyo ah balse boqontooyinka Aasiya oo kale aad ayay uga duwan tahay waayo boqontooyinka Aasiya sida Sacuudiga oo kale qoyska boqontooyadu waxay xaq u leeyihiin wax walba in ay sameyn karaan lagamana doodi karo balse dalkani boqontooyadiisu waa sida symbolic oo kale ama taariikh la xuso oo keliya ayuu u taagan yahay balse go'aanka sharci dejinta waxaa iska leh golaha baarlamaanka si kastoo dalku boqontooy u leeyahay dhanka diinta dadka badankooda ee Norwegianka waxa ay sheegtaan in mulxidiin dad ilaah iyo diin aan rumaysnayn in ay yihiin waxaa sidoo kale dalkani ku nool dad soo galooti u badan oo muslimiina badanaa dadkani waxay isugu jiraan dad badan oo ka kala imaada wadamada Aasiya iyo qaaradda Afrika qofka halkani diinta uu rumaysan yahay danteeda looguma colaadiyo qoyska doonaya in caruurtooda iskuulka aysan la dhigan dadkani aan ku diinta ahayn dawladdu waxa ay fasax u siisay qolo waliba waxa ay rumaysan tahay iskuulo caruurtooda lagu baro in ay furan karaan dabcan sharciyada dawladda iyada oo la raacayo tanina waxay fursad u siisay in qofka magaalooyinka qaar ee muslimiinta ay ku badan tahay haddii uu ku nool yahay inuu ka helo dugsiyo iyo iskuulo islaami ah dalkani maadaama buuro ay ku hareereysan yihiin inta badan qofku waxuu ku arki karaa tuneelooyin buuraha dhexdooda laga qooday
wadooyinkuna waa kuwa aad waasac u ah. Nidaamka guriyaasha loo dhisayna, dowladdu waxa ay door bidaysay ku habboon juquraafiga iyo dhaqanka Norway in ay ka dhigto guriyo gaagaaban. Waddankani waxyaabaha sida aadku ugu yar ee aadan ku arki doonin waxaa ka mid ah buuqa iyo hoonka taraafiga. Wadooyinka qaarkood waxaad ku arki kartaa waxyaabo lagu tuuray sida dhar, kabo, saacado iyo waxyaabo kale oo qaali ah. Dadka sababahay u tuuraan waa in hay'adaha caawinaadda halka ay ka qaadaan si dadka muxtaajka khaasatan waddamada dibadda loogu dhoofiyo. Sida ayayna sameeyaan hay'adaha caawinaadda, dalkani qoysaska ku nool ma uu haysto walwal iyo istaraas lacagaha canuga iskuulka uu ku dhigan lahaa. Haddii qofka ama qoysku uu la doonayay in canugoodu uu wax barto, dowladda ayaa mas-uuliyadda waxbarashada canuga u damaanad qaadaysa. Xitaa dadka bannaanka ka imaaday ajaaniibta waxa ay heli karaan waxbarasho bilaash oo firi ah, waayo waxbarashadu waa aas-aaska nolosha. Waddan marka la doonay in la burburiyana casrigan muhiim ma aha in waddanka loo isticmaalo hubabka waaweyn sida gantaalada ama siyaasadiisu in qashqashaad lagu sameeyo. Keliya waxbarashada ayaa dadka lagu adkeeyaa siyaabo dhaqaale ama waxbarasho aanan isku dheelitirnayn. Marka bulshada ay la kulanto, waxaa bilowgiiba burburaya nidaamka siyaasadda. Dalka oo dhanna waxa uu muddo gudaheeda uu ku noqonayaa mid fooda oo kaws ah. Sidaasi darteeda dowladani oo rumaysan in waxbarasho la'aan in nolol la'aan ay tahay ayay dadka u fududaysay kuwooda awooda iyo kuwa aanan awoodin in waxbarasho si sahla ay ku heli karaan. Macallimiinta iyo waalidiintu waxaa dalkani mamnuuc ka ah in owlaadda garaacis ama jinkooda waxun dhib ahay u geystaan. Arrintanina si aad ah ayay dowladdu xoogga u saartaa, iskuullada si aad ah ayaa loo kontaroolaa. Waalidkii lagu arko in canuga jinkiisu wax saameyn leh in uu gaarsiiyey ama waalidkii lagu arko in canuga sida waalidnimada saxda ahayd in uusan ula dhaqmin ama uusan ka helin, dowladdu waxay canuga kala wareegtaa qoyska. Si gaar ah dowladda ayaa canugaasi xanaanayntiisa mas-uuliyaddeeda qaada. Arrintanina kumanaan Soomaaliya waa arrin ku dhacday. Waddankani sidoo kale dembiyada ugu yar ee weliba la oran karo kama ay jiraan waa tuuganimada. Waddankani sidoo kale waxaa ku nool ama aad ku arki kartaa shimbiraha baanguyiga. Xitaa dhowr sano ka hor, shimbirahani baanguyiga waxaa lagu daray askarta dowladda.